kalfadhigii 22-aad ee ay yeeshaan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta ka qabsomay xafiiska duqa magaalada Berbera waxana ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka iyadoona halkaasii uu go'rayn ka hadlay xogayaha maamulka dawladda hoose isagu ka warbixiyay mashruucidii sanadda 2019 ee hirgalay iyo waliba qaabkii ay u bixeen runtii maanta farxad weyn bay ino tahay inaan isugu nimaadno mid ka mid ah shirarkii in xildhibaanadu lahaan jireen golaha deegaanku in aad iyo aadna idinka mahadnaqaynaa taageerada joogtada ah ee habeen la siisan mudanayaal mashruucidii 2019ku waxay inagu qabsameen sidii loogu talagalay waana dhamaad laba saddex mashruuc ayaa harsan kuwaasina waxay ku dhamaanayaan saddex biloodka iminka inuu ku jirno hadduu Alla yiraahdo taageeradaana mar labadu ku mahadsan tihiin waxaan filayaa sanadkaas aan ku sagootinay mashruuca 2020ka halkan maxay tahay aynu ku soo bandhigi doono idinkuna aad kaga doodi doontaan waa 23 mashruuc weeye waana mashruucidii horumarinta awalba aynu ka shaqeyn jirnay oo taaban doona dhinacyada badan ee waxbarashada caafimaadka nabadgelyada wadooyinka bilicda iyo kor u qaadista maxay tahay qashin ururinta iyo nidaaminta maamul wanaagga iyo qaybo badan oo kale oo ka mid ah hawlaha awalba aynu qaban jirnay horumarinta degmada ah waxa farxad noo ah inay ku jirto soo jeedin ah 30% in loo kordhiyo mushaharka shaqaalaha dawladda hoose maadaama asadka ugu weyn aynu haysano ay dhamaantiin ku faanaa yihiin shaqaalaha weynaha sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo isagu si qoto dheer uga hadlay mashruucida sanadii 2019 ee hirgalay iyo waliba qaabkii loo qorsheeyay sidoo kale waxa uu duqu ka hadlay mashruucida 2020ka ee loo qorsheeyay la doonayo inay fulaan ku aaso noqon doona 30 mashruuc oo ka fuli doona magaalada Berbera iyo waliba tuulooyinka laga soo doorto xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera inagu waxaynu in badan maamul ahaan iyo nidaam ahaanba kaga duwanahay waxaan nahay golaha qura ee soo bandhiga miisaaniyadooda markay sameynayaan bulshada ka soo bilaaba golaha keena goluhu uu haddana baaro oo naaqasho dabadeedna haddana waansixiyo dabadeedna sanadan ku shaqeyno qorshaha sidaa awgeed inagoo raacaynaa shuruucda iyo nidaamka dalka u yaalla waxaan ilaahay subxaana watacaala mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa halkan golahan aynu fadhino waxaa laga soo doortay degmada Berbera oo runtii aada u ballaaran 170 kilometer oo bariga 180 kilometer oo galbeeda 145 ama 150 kilometer oo koonfura dhulka sidaa u baaxadda leh ee dadweynihii bulshadiina soo dooratay inay maanta xildhibaan kasta oo golaha deegaanka degmada Berbera ka mid ah guri iyo maxaan ku yidhaahdaa goob laga soo doortay oo aan maanta adeegyadii aanay gaarin inaanay jirin goob kasta maanta miisaaniyadani waxay dhammaan ka fargaraynaysaa wada buuxinaysaa inkastaba ha noqota 3-4 kii tuulo ee hoos yimanaya shanta degmada Berbera shanta degmo yaryar hoos yimaada ee degmada Bulaxaar Mandheera Daasada Cawo maxaa ku yidhaahdaa xagal iyo laascilde shantaasba in tuulo kastaynu soo marnay ka soo sameynay ballanqaad tuulo kasta oo halkaasina maanta ay dowladda hoose ee maamulka degmada fulinta ee ayduku aada hagaysaan inay si joogto ah ay yihiin dad maanta isku dhow oo isxaysta waa mahad ilaahay subxaana watacaala kaloona runtii ka mahadcelinayaa sidaa mar walba u keergareysaan aad u ilaalisaan ilaa iyo golaha intii la aasaasay shaqaalaha weynaha dowladda hoose hadday tahay tirada dadweynaha fursadda shaqo abuurka la siinayo hadday tahay dhalinyarada fursadda la siinayo hadday tahay waxbarashada fursadaha la siinayo iyo hadday tahay caafimaadka fursadaha laga siinayaba sidaa awgeed waxa ugu muhiimsan ee ugu sanad walba ay golahani ka farxiyaan in ku dhow 2000 oo shaqaale ah oo dowladda hoose ee Berbera ka shaqeeya sanadkanna waxa ugu jira in 30% loo kordhiyo hadana mar kale waxay u farxeen ay u dareemeen bulshadana wakiilka ka tihiin si aan inaba caadi aan ahayn Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera